qarax loo adeegsaday gaari laga soo bixiyay waxyaabaha qaraxa ayaa ka dhacay barta gaadiidka lagu baaro ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga galo waxaana sidoo kale qaraxaasi uu saameeyay hoteelka Afriq la yiraahdo oo isagu ah hoteel ay dad badan fariistaan waxaa sidoo kale burburay goob ganacsi oo ka dhowaa halka qaraxu uu ka dhacay ciidamada amaanku markii qaraxu uu dhacay oo durbadiiba halkan ay soo gaareen waxay xireen dhammaan jidadka soo galayay goobta qaraxu uu ka dhacay wariyaasha ayaa ka mid ahaa dadkii loo diiday inay helaan muuqaalada qaraxyada si kooban iyo daqiiqado la siiyey wariyaasha inay muuqaalo duubtaan ayay suura gashay in muuqaalada idin muuqanaya la helo waxaa sidoo kale isbitaalada wararka laga helayay ay sheegayaan in ku dhawaad 32 qofood la dhigay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho dhaawacyo qaba waxaa sidoo kale dhaawacmay sidana dhintay sidana loo xaqiijiyey 4 qofood isbitaalka Daarushifa oo ka mid isbitaalada la geeyey dadkii dhaawacyada qabay ee qaraxan ku waxyeeloobay waxaa isagana loo sheegay in dad 10 ka badan la geeyey dhaawacyadooda markana warka degdeg ah waxa uu ku aadan yahay saaxiibayaal qarax uu soo gordhow ka dhacay Muqdisho gaar ahaan waxa uu qaraxu ka dhacay wadada aad garoonka diyaaradaha ee Aden Cade wuxuuna ahaa gaariga qarxay mid lagu waramayo inuu ku jiray safka gaadiid lagu baaro barta kontrool ee wadada garoonka waxa uu qaraxu yahay mid culus oo saameyn badan reebay inkasta oo ay weli adag tahay in tiro koob laga helo khasaaraha dhimasho dhaawac iyo mid maaliyadeed ee jira waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ka badan 10 qof sida ay goobjoogayaal ka yeenan oo u sheegeen sidoo kale waxaa gubtay gaadiid meesha marayay halka sidoo kalena uu dab qabsaday kaalin shidaal oo goobta uu qaraxu ka dhacay aad ugu dhow qaraxa ama gaariga qaraxay waxa uu u dhaxeeyey hoteelada iska soo horjeeda ee Afriq iyo sidoo kale Xayaad ee ku yaala wadada aad garoonka diyaaradaha ee u dhow kilometer 4 Muqdisho dhismayaal ayaa burbur uu gaaray kuwaas oo dad kale khasaare nafeed u geystay meesha ayaana ah meel mashquul badan maantana mashquulka iyo dadka sida hore way ka badnaayeen sabab la xiriirta aaditaanka xajka oo waxaa goobta ku yaal xafiis ay xujeydu maraan ka hor inta aysan duulin dadka dhintay waxaa ku jira kuwa maanta u baxay xajka sida ay goobjoogayaal ku waramayaan waxaa haatan soconaya gurmadka loo fidinayo dadka ku dhaawacmay iyadoo sidoo kalena la daadguraynayo meydadka halkaasi yaalla ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray waxaana aan loo ogolayn warbaahinta sidoo kale ilaa hadda inay gudaha ogolaan oo ay ka soo waramaan halka uu qaraxu ka dhacay gurmadka ka soo ka waxaa sidoo kale halka ka soconaya sidii lagu damin lahaa dab la sheegayo in kaalinta shidaal uu qabsaday